aan saaxiibayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga doodi doono isbeddelka cimilada Soomaaliya. Barnaamijka waxaa gacan ka geysanaysa hay-adda cilmi baarista haweenka Soomaaliyeed SWSC. Haddaba barnaamijka muddada aan ku guda jirno ayaan su-aalo kala duwan weydiin doonaa martida barnaamijka ku sugan. Waxaana barnaamijka dabcan dhankayga ama gacantayda midigba fadhiya Cabdulaahi Sheekh Shaafici oo hooyaha Soomaaliyeed. Si la mid ah waxaa dhankayga fadhida Faadumo Aadan loo gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Jubbada Hoose, si la mid ah Najma Maxamed Nageeye oo ah howlwadeen ka tirsan wasaaradda batroolka, gaar ahaan waaxda deegaanka, ayaa iyaduna barnaamijka qayb igala qayb qaadan doonta. Cabdi Cali Xasan oo isaguna ka mid ah guddiga u diyaargarowga iyo ka jawaabista musiibooyinka ayaa barnaamijka isaguna qayb ka oo igala qayb qaadan doona. Intaan gudagelin barnaamijkana, waxaan rajaynayaa in ay martidu abaaraan su-aasha aan weydiiyey jawaabteeda, iyagoon ka bixin xayndaab ah ee isbeddelka cimilada Soomaaliya. Haddaba haddii aan su-aalahayga gudagalama aan bilaabo, su-aasha ugu horreysa aan ku bilaabi doono Prof Cabdulaahi Shaafici, waxaan weydiinayaa ama aan doonayaa inaan weydiiyo, sidee ayay dabcan abaarta hadda jirta ay u saameysay nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed? Waana su-aasha ugu horreysa ee barnaamijkeenna. Professor, kusoo dhawow. Bismillah, alxamdulilah, aad baan u salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Marka hore waxaan rabnaa inaan gudmar yar ku sameyno si aan u wada fahmno isbeddelka cimilada. Waa xaalad ama arrin maanta ka jirta caalamka oo dhan, gaar ahaan wadamada horumaray ee warshadaha leh. Waxaa jira waxyaalo fara badan oo hawada ku kululaanaysa iyo isbeddel badan baa ku dhacay. Masalan, badda oo la wasakhowday waxay keentay, sida hadda cilmi baaris lagu helay, wasaqdii ay biriga usoo gudubtay biyaha usoo tuureen biriga la siday u saamaysay waxay tahay saddex qodob oo waaweyn bay ka saamaysay. Number one, dadkeenna nolosha waxay ku xiran tahay beeraha iyo xoolaha, macnaha labdhabarta nolosha Soomaaliyeed. Abaartu marka waxay saamaysay, isbeddelka cimiladu wuxuu keenay abaar, abaartuna waxay saamaysay wax soo saarkii beeraha iyo xoolihii oo dhammaanayo. Taa marka waxay noqotay dadku guud ahaan inay wada saamayso, ama magaalada ha jooga, miyiga ha jooga, markay xooluhu dhintaan, xooluhu dhammaadaan, xoolaha dheef laga waayo, beeruhuna soo bixi waayeen, qofka magaalada degan iyo kan miyiga joogsoo saameynaysaa, dhaqaaluna hoos buu dhacayaa. Waxaa markuu dhaqaal hoos dhacana, waxaa yaranaya dakhliga dowladda soo gelaya, sidoo kale waxay maraya barakac, markuu barakac yimaadana waxaa burburaya habnololeedka. Marka guud ahaan waxaa la dhihi karaa 98% abaartu way saameysay nolosha. Ay aad u mahadsan yahay Prof Cabdulaahi Sheekh Shaafici oo aqoonyahan Soomaaliyeed. Barnaamijkana dabcan qaybka si la mid ah waxaan su-aasha xigta ama su-aashan laftirkeeda dib u weydiinayaa Najma Maxamed Nageeye oo ah howlwadeen ka tirsan wasaaradda batroolka, gaar ahaan waaxda deegaanka, oo iyaduna dabcan qayb ka ah isbedelada cimilada dabcan ama isbedelka cimiladu ay dabcan iyaduna ku yeelato. Najma, adigana aragtidaada waa mahadsan tihiin. Taasina waxay caddaynaysaa in abaarta ee waddanka saameyn ay ku wada yeelatay aan lahayn dhinac loo baxsado dhinac. Taasina waa la dareemayaa saameyn ay leedahay. Marka waxaan dhihi lahaa saameyn aad u weyn oo xoog leh ayay ku waatay. Aad u mahadsantahay Najmo, ayay taasi dabcan ahayd oo iyaduna aragtideeda ama sida sax jawaabtaasi u abaartay. Dhanka kale, haddii aan iyadana markan eego Cabdi Cali Xasan oo ka mid a guddiga u diyaargarowga iyo ka jawaabista musiibooyinka oo dhowaan dabcan magacaawaday wasaaradda maaraynta musiibooyinka Jubbaland, bal isagana waxaan weydiinayaa su-aal taal lamid oo ah sidee bay abaarta hadda jirta u saameysay nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Aragtidaada gudoomiye. Bismillah, abaarta aad iyo aad bay u saameysay deegaanka hadda Soomaalida. Waxaana keenay labadii sano ee ugu dambeeyey roobabkii ugu jiray waqtigii ku habboonaa maynan imaanin, haddii da-eenna aad iyo aad buu oga yaraa roobabkii hore. Marka dhibaatadaas iyada ah saameyn weyn bay ku yeelatay dadka xoolaleyda ah iyo beeraleydaba ah ee ku nool labadaas muxuu ahaa qaybood oo aad iyo aad iyo aad wax yeelaysay xoolahoodii iyo beerahoodii, wax soo saarkiina aad iyo aad u yaraysay, isla markaana ku qasabtay inay soo aadaan deegaanada muxuu ahaa magaalooyinka ah, iyaga oo noloshoodii soo raadsanaya ama isleh meesha caawimaad ayaad ka heli kartaan. Marka aad iyo aad bay u soo xismeen, waxay oo ay ku sugahayaan bal in gaar loogu fidiyo. Way aad u mahadsan tahay Cabdi Cali Xasan. Markana gudoomiye Faadumaadan ka teelo ayaa iyadana su-aashan weydiinaya. Dadkii abaartu way ku dhacday, baahidana way dhacday, baahidana mid laga soo waaqsan karo sanadkan ma aha. Dadkan waxba lama hata, wax caasi saxta wax uma tarayo.
من آدم قعدت سنة ما دقي الله سبحانه وتعالى هو يدينينا إنه الرب يبرواقة أي كنت وصل نباتا قبل لين وسيردن وح وسنول وح كسي من هواين كوسنول وعرت نباتا أي خبر أبي هو تمل بعد عيالك هاي المال بيوقع حين نباتا هو إن هالكنسة كسورته وح آدي آدم علوس وايد ساي وصاميسة وح لقيش كين كرسالك ما بعرف إيه واتهاي واتهاي دوم حسنتهاي ما قدوم سفاز ما آدم كتير لو دوم عم برامج كقيب ك een wali su'aalayna yaa inoo socda barnaamijka ayaana bartanka aan kaga jirnaa iyo barnaamijka dabcan anagu doodayno isbeddelka cimilada Soomaaliya waxa su'aasha labaad ee dabcan aan u soo bandhigi doono ee martida barnaamijka qaybta ka waxa noqon doonta sidee isbeddelka cimiladu u saameeyaa habnoleedka haweenka badbaado iyo amniga labadaba waxa ku bilaabi doona Prof Abdullahi Sheikh Shafiici oo dabcan barnaamijka isaguna martida qaybka waxa ma san tahay laba qayb aan haweenka de markii horeba horta markii hore waxaanu ka hadlaynaa bulshadan ka hadlaynaa waa bulsho hore u nuglayd oo faqri iyo colaado iyo barakac muddo fara badan ku soo jirtay ugu yaraan 3 decades maxaa la dhahaa 30 sano aan way dalkeena sidii 1990 uga bilowday barakac iyo colaado wali ma degin wanaagna hemrol buu waxa jira isku dhacaya jira duruufa jira abaaraha iyo dadka barakicinaya marka dadka adeen marol ba deganeen wana wax la soo baxay dabcan dhinaca kama degana dadku horta noocaas waay marka iyagoo sida u nugul markay dhibaato ku dhacdo haweenku waxay si noqonayaan iyaga victimka koowaad horta marka cid hore wax ku dhacayso waa iyaga tusaale hadii dadku kala qaxaan ay kala cararaan waxa meesha looga tago waa hooyada iyada carruurta baa looga tagaa carruurta bay siinaysa xanaanaynaysa isla markaa iyada ayaa la dhacaa oo hadii wax la bilaa qaysood ee dadka milishaadka wax dhacaan wax la dhacaa haweenka hadii kufsi dhaco iyaga la kufsadaa hadii dhibaato timaado caafimaad iyaga ugu nolol marka dadka ugu badan ay waxyeelo ka soo gaarto dhamaan wixii amniga wax u dhima nolosha wax u dhima waa dumarka horta waa number 1 sidoo kale markaan kala qaadno haweenka deegaanka ugu kala qaadno hooyooyinka iyo gabdhaha kala qaadno kale gabdhuhu waa target mar walba oo markii dhibaatoodu dhacdo iyagoo intaas oo dhama dumarnimada ugu dhacaysa hadana waxa laga yaabaa markii dadku barakacaan koow gabdhuhu waxay lumiyaan waxbarashada oo waxbarashadii bay ka tagayaan oo ma sii wadi karaan waxbarashadii ama nolol kale durufo kale adag bay sii gelayaan waxa kaloo imanaysa in reerkii halka hadduu ka barakaco hab nololeedku u noolaa sibuu ugu noolaa markii meesha deganaa sidii iyadana uu waayo waxa dhici karta hooyada markii hore inay magaalada joogtay reerka waxa maalaysay iyadoo ama caano ama dhuxul ama xaba gadeys laakiin markay barakacday meel kale tagto ma awoodo inay markii la qabsato ay soo celiso marka haweenku dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo caafimaad ahaan ayay saameynta koowaad ugu leedahay markii isbeddelka cimilada waxyaalaha ka yimid oo dhan isku dardaro waayo hadii khilaaf yimaado iyaga uu nugul abaaraha iyaga uu nugul cudurrada sidoo kale marka lama dhima macnaha daraasad weyn oo la ogaaday oo la cilmi baaray oo hadda soo baxday Soomaaliya leedahay wali ma hayno laakiin si gaar waxba looga qoray arrinta haweenka iyo dhibaatooyin kala kulmaan colaadaha iyo isbeddelada cimilada aad ba maasantiin way hay waa maasantahay dabcan prof ka si faahfaahsanayo uga hadlay su'aashaasi jawaabteeda si la mid ah najmo ayaan iyadana weydiinayaa sidee isbeddelka cimilada u saameeyaa habnoleedka haweenka hadii ay tahay badbaado iyo amni ahaan labadaba dumarku waxaa laga yaabaa hooyadii iyadoo oo jiraneed iyadoo uur leh iyadoo oo rafaadsaneed markii horeba cudur ahaan u rafaadsaneed inay abaarta dhacdo oo deegaano la soo barakaco oo muddo dheer ay soo socoto dhex wadooyinka inay ku umulaan laga yaabaa kuwa la sheegayo ku umul raaci wadooyinka caruurihii wadooyinka uga soo dhinteen qaar ba stress iyo depression ku dhac qaar ba ku waashay hataa dhibaatooyinka ka qabsaday abaaraha iyo ka dhashay amnigana markii la dhaho magaalo cusub ama meel iskugu imaado ama dad meelo kale ka kala yimid meel iskugu imaadaan oo la isku dagaalayo biyihii la isku dagaalayo cooskii runtii iyadii meel ay u cararto iyo meel u qaxday inay weyso waxaa laga yaabaa deegaanka intay ku harto dhibaato kale haddana soo gaarto iyadoo awalba abaarihii iyo cudurrada kale iyo dhibaatooyin kale caafimaad ahaan u haystay haddana in abaarihii maxaa la dhahay dhibaatooyinka kale xagga amniga ay soo wajahaan qaar caruurtii waa looga tagaa odaga hadda inta badan wixii dhacaya waxay ahayd in xoolihii haddii noqoto geeli iyo xoolihii inta badan raggii ee la raadiyaan meelihii biyaha lahaa ama cooska lahaa ama deegaanada kale ee la aadaan oo deegaankii abaarta ahayd looga tago
ان دمركي رنتي وا غران كرتا قف ان ميل خولي بلغا وداي ان سو قف بن ادن او نولاد اني ادقتا ميل فوق بيه اي كدونيسو اي عرورت هيستو رنتي ان عملدان اما ان اسبدلكا ان ديباتوين بدان ايا ان هاوينكا او كينن بيكوز اول با ايغو ديبتودا كلي اي عافيمد اهان لغا يا هويد اني او نوغليد حدانا تي أبارتي أو ديجان إلا لوجة تجي إن بيلان كهيسته إن عافي مالان كهيسته إن محلها شقوين كي قربة هاد أوجة تجي قربة حتى أني أو حين هذا إن مجالوين ك كتجي أو هوان عروت المهدي لا هذا يمي إن سي إن ماشي لجت تجي حولي لجت تجي أوسي جوجان أما إن ريري إن دبكة أوش ذان إن هالكاسو حكبة حياة جناس يجي يبيح محمد مش إكو هيسي إن مش تكتو إكو إرفات كي لجور تحوليه لدبتوتو للرأي السبيو إن مركا رنتي آدة ودي بدنتها إن وأنا وح إن بلشت أن سامين كوي شجارة هن هواين كدين إيه ويا نجوى أدو ما حسن تهاي سيدا ففحسن أدو هذا شيء سؤال شاس يجاوب كده إيه مركا نح قدامي عبد يعني ودينيا سؤال شاس أو يدنا أي تايم سيدا بدل ك عملاد قصة مياه من الله كهواين ك بتبعدو يأمني لا بد به بسم الله وما حسن تهاي واحد أكن هاي سيدا دبا هواين ك يعرض تيرك أبو إني قيب تقول نقول بالشدة أيهين أو مر والبابا دباتوين كمركا إيد عن سيدا أبارها إيو فتهادها إيو وحي لم يتكأبا إي نقنيان كو أغو مارتي محوها إي وحي لادا بضان إي كسو قادو مركا وحانا وقتك أي دعان أبارها وحكينها إي بركع إيو إني جدك سيمران جدك سي وحي كل أكل مهيان نع إيو بوب إيو كفسي من مركا قاركود نفتو دا وحيالا مركا حدنا وحا أسي لير مر الله لمرك إي مادان ماليه إي كسو قحين أي مادان وحكو أتكانيسا إني لقب ساتو ديغانكي أو أي محوق هاي سيدة المهدي أغو أديغيسي أي وحوق قبانيسي أي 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 كقابيسو أما أي ويدو مركا هاوينكا وحاوي واقيبتا أغنو قول ورباتا بادان وحيا لدو كسو قادو الرماسا يغا والمصد وتعد بمهتسيني هاي عبدي علي وكم إذا طبعاً مرتدى برامج يصير رنكيسم سدوا سؤال شاسي جواب تي ده وقف على ضي أما ومركز ربحين تقابن وقبيحي سلم ذولي برامج كي يداون إنسان قبيح سيد حيا أنا سلسي ده مش شاحنة قدام سفاه ما هذا كتير لين ويدين يا سؤال شاس سلم إذا سدوا يسبدل كعملاد وقصام يا حبنا الله كهوان ك بتبعد أهان يا أمني قال بضبط ما دام هوان كسمار يد أتكم يتاي إيه وما سنتاي ee haweenka si horab loo sheeyo horta nugul waaye ee Allah subhanahu wa ta'ala ay markii horabo inay nugul yihiin sheegay oo qaybo badan bay ka nuguliyeen ee markay intaas dhacdo haweenka abaaraha markay dhacaan ama ciidamada isbeddesho hadda waqti aan ku jirno maanta hadda waqti isbuuc aan ku jirno waxa wadanka ka dhacaya dabeylo waxay degan yihiin guriyo wala si loo soo kanuur yahay jinka diba ka buufta guriyihii magaalada Ismaaciil aan joogno way qaxeen dabeylihii baa sii ciirinaya dhibaato badan baa dhacaysa meel ay aadan oo kale ma haastaan guri kale ay ku soo guuraan oo u diyaarsan ma laha waxa dhacaya shaqooyinka sidoo kale sheegay wuxuu ka dhacaa meelaha lagu barakacu ka dhacaa markii la barakacu gabdhihii waxay ku soo istaageen meel cid laa gabdhihii markay waxbarashada way ka tagayaan oo iskuulka meel ay u aadan mana la guri way ka guureen noloshoodii nolol maalmeedka ay soo saarnaayeen meel ay ka soo saartaa ma guri way ka guureen gabdhihii waa lagu fursanayaa meel kale aadeen way lumayaan guriyooda ay kalumayaan waa la xadayaa meel aan munaasabkooda tagayaan ama haweenata ama hayrato dhibaatooyinka dad maqasho ama dhibaa dhacman shaqaa qaar dad maqasho waxay ka dhacdaa meelaha lagu barakacay ka dhacdaan meelaha lagu barakacana waxa arintaasna waxa keena sida fatahaadaha keena sida abaaraha keena cimilada wax kasto ku saabsan ba keenta nuulkaas waxa keenaya marka ayaga guriga jooga ayaga nolosha soo saaray aabihii saaka guriga ka baxay caawi soo hoyday waxba kama ogreerkii hadii xataa saaka la guriga reerkaada uu qaxo haduu caawi magaalo wax kale ka dhaca uu tagay asan meel kale uu aadayaa ilmihii guriga looga tagaya dhibaatadaas ayaa loo leeyahay waxay u nugul yihiin ama u saameysa haweenku way saameysa suculseen u saameysa ayaan dhibtoon ay ku soo haraysa oo meesha ayaa ku haraya qofka meesha ku haro buu dhibka ku dhacayaan sida darteed ay dhibaatada haweenka uu dhacda وهيك أدو ما تنتهي قدوم سفاد ما أذن كتيلو وطبعا يدنا كهذا الشيء سيد لو سامين تا عمرض أقول هذا هاي هوان كيس بدل هذا وياي أبرف عبد الله عندي بكو سو الله بتمر كلام ما هي تهي سبب تيس بدل كعمرضه أي أسامي سو إن كبدا رجع دمر كأي أسامي سو
والمعسنتهاي فاكتي سؤالشني مركز سيلو فصيرو سومالي ده مركز لقاها اللي وطبادان جيسك أفريكويا اللي وانت بادان اسكو دروفا انتي هدان شيقي اني بيهورتا انك بادان اسامة إسايا تسالة هان عليس يدا دعي قويس مركز سوقادو آب يهويو يعروفتو مركز سوقادو عليس كدعي وقولكي بساقاشن وحكو دعي هو يدا waxa laga yaabaa caruurta qarkood inay ka badbaadi karaan qarku waa ka badbaadi kan iyada hayso dushka saaran yihiin hadana dhamaan dhibaatooyada dhacday oo dhan iyada buldiga oo saldhig oo ay isugu imanayaan ee qofka iyadan waxba hayn wax la weydiin karo waa hooyo iyada biyahayn biyo wadii hooyo biyo hadana waxba wax kasto aad u baahan tahay marka cunugu u baahan yahay ka maqan ee waayo hooyo weydiinay marka taas waa mid mid labaad haweenka een sad ogtahay dadkeena waxa la dhahaa bulshada Soomaaliya waxa la dhahaa bulsho dhalinyaro ah oo waxa la dhahaa 167 waa dhalinyaro dhinaca kale marka la fiiriyo populationka labaadna waa haweenka waaye ama marka la isku daro rag iyo dumar ka waxa badan haweenka een intii hadaan dhibaatooyin soo taxayno isku raacnay inay jiraan oo nugul yihiin meel bay taagan tahay waxa u sii dheer haweenka hadana inta badan waxa laga yaabaa markii noloshu adkaato waxyaabo badan ay xaq u leeyahay waayeen miqoyska dhexsi ka waayaan oo matala lahaanshaheeda gaarka oo kale dhul lahayd haddii gaadiid lahayd wax gaar loo lahayd marka ay noqoto in ragu u taliyo ama loo diido inay isticmaasho ama u talisay u rabto matala haddii maanta hooyadu leedahay dhul iyada u gaara xaliga dhulkeeda in reerahoodii qabiilay walaalahoodii aabahoodii qaataan ay dhahan anaga baraha kaga baxayna ama ninku iska qaato iska isticmaalo waxa dhici karta in fursado ay heli lahaayeen haweenku ay u diidan ma u diidan macnaa maxaa la dhahaa maddada ama kartida ay u leeyeen gaarana shuruucda ama ay meelaha lagu garsooro ay u helaan marka xeelad badan baa imanaya nolosha deys beddesho qofku u barakaco wuxuu halis ugu jiraa waxyeelo fara badan waxyeelada dhacaysana inta badan waxa lagu kala nugul yahay marka hore faqriga intuu leeka tusaale ahaan markii masiibooyinka laga hadlayo afar qodob baa jira laga rabo inay tahay dawladdu inay awoodinay ka sameeyso marka diid ay jirto weak government institutions macnaha hay'adihii dawladda ay tabar yar yihiin ma anfacayso dadka dhibaatooyinka markay dhacdo in beesha caalamka ay ka jawaabaan waayo intay diyaar garoobayaan iyagu ay wax isku diyaarinayaan oo abiil la jeedinayo oo wax la diyaarinayo oo laga wada hadlayo qofkana wuu dhimanayaa oo balkeenay marka haddii aanay jirin marka horeba in dhibaatooyinka lagu talagalay dawladda diyaarin barnaamijka wax la yiraahdo mitigation ama wixii la yareeyo oo la sii hakiyo kadibna diyaar garow wana jirin oo cunto la keydiyay iyo daawo la keydiyay iyo biyo la keydiyay dadkii aanay xilliyada qaarkood helayn iyadana waa qodobka labaad ta saddexaad waxay tahay in xilli ku habboon laga jawaabo marka wax dhaco haddii shalay reerka guriga ka dumay oo xalay banaan fadhi ah saaka weyn jawaab helaa reerku oo maanta loo gurmado wax loo batalo haddii xalay maanta dabaylay ku dhacaysay ama guriga ka banaan kaceen ama aanay meel gaarin caawa markii la gaaro caruurta iyo dadka aan adkeysan karin halis bay ku jiraan marka tanafraadna waxa waaye dadka marka dhibaatadu ku dhacday meel ku soo barakacan yimaadaan ma aha inay noqdaan badeeco meel taallo oo qolo hay'ado iyo dad gaari ka ganacsadaan oo meesha lagu hayo oo la dhaho IDB dadka hadda matalan kismaayo deegaanka amku yaala 90 soo galeen 30 sano qof muwaadin oo Soomaali wadanka si jooga barakaca goormo ka baxa barakaca markay tagaan qaxooti aan ku tagno Mareykanka iyo Yurub iyo qasna lagu qaataa aqoonsiga passport-kii marka goormay ka baxayaan inay wadankoodii ku ahaadaan barakacayaal 30 sano taasina waa ayaan darro waxa la raad dadku markay dhibaatoodu ku dhacdo inay si degdeg ah u helaan jawaab ku habboon noloshooda dib u soo kaban hadii kale waxay noqonayaan wax meel ku xireysan oo iyo lacag loo qoray ama iyo alaab loo qoray oo marba loo soo shaqo tago proposal ay baraabe laga diyaariyo intaasan ku soo reebanaya maanta way aad u mahadsan yihiin Cabdullaahi Sheekh Shaafiic barnaamijka qayb igala dabcan barnaamijka saad ka waraysaanba waxa barnaamijka gacan ka geysaneysa hay'adda cilmi baarista haweenka Soomaaliyeed ee SWSC oo barnaamijka markaasi gacan ka geysaneysa isla markaasna martidana barnaamijka iyaguna doorkooda ayay ka ciyaarayaan wagaag haddii aan gudoomiso markan dhankaaga soo jaleeco maxay tahay sababta isbeddelka cimilada oo saameynta u saameeyo dumarka in ka badan ragga intuu saameyn lahaa bismillaah horta ragga mas'uuliyadda Allah saaray oo reerkan aabay u yihiin ilaa xukunka ma ogaa waxa la ogaayay 30 sano hadda aan soo dhaafnay ee burburkan ugu dhacay ee dhibaatooyinka ugu dhacday inay xogaal ma ahayn oo waxa dhacay waxa xogaal weyn asan inay saxanoon ku dhacay waa laga yaabaa inuu dhaawac ma waa laga yaabaa dhibro asan soo gaar waa laga yaabaa ilaa reerkan uu dib ugu noqon baa la yaabaa waxa jira rag
xoola haasto oo lacag haasto reerkooda dib aan ugu noqo 20 sano kadib ilmahooda hata ay way yar ka soo tagay maanta aan garanayn baa jiraan marka sababta hadaan dib ugu soo laabto sababtu waxa keenaya hooyada ayaa mas'uul ka ah reerka dhaqaalihiisa korintiisa wax soo saarkiisa xugaalnimadiisa hooyada ka waxbarashadii macnaha deegaanka ay deganaayeen iyo nabad qabkiisa iyo noloshiisa intaba hooyo la weydinayaa mar haddii hooyo ay gacan ku hayso aabihii wuxuu noqonayaa qof qaraabo un ah oo habeenka guriga ku soo hoyda ama aamal joogin magaalada noqonaya ilaa hooyada waxay noqotay qofka dhabta ahaa ee reerkan gacanta ku hayay ayay noqotay sidaa darteed hooyada dhibaatada ugu dhacda markasta ugu dhacayso ilmaheeda mid baxsato ilaahay u bixiyey iyo mid ay dhibaatada ku dhacdaba iyadaa gacanta ku haysa wax kasta waxaa laga weydinayaa hooyada ummadar way ogtahay wax hadda la is weydinayo maaha ummadda soomaaliyeedna way ogtahay hooyo inay la baxday ilmaheeda inay sanadka la baxday waxbarashadooda siisay waxaa laga yaabaa adiga hadda weynaa tahay oo wax bartay oo inta la'eg inuu aabaha xugaalka ahayn in badan baa laga yaabaa inta ila hooyada ay ku soo ogeed baa laga yaabaa hooyada waxaan ogaanay markaan wax dhaba sameynay ama xuquurun dhab aan sameynin hooyooyinka soomaaliyeed oo had deegaankan degan inay yihiin hooyooyinka keliya ilmahooda dhibaatada 30 sano kala soo baxay dhibka barakaca marka la joogo barakacyaashaad aan dadkii soo barakacay oo ka soo barakacay gudaha waddanka ku barakacay waa hooyo wuxuu ku turansay odaga ninka hadda male inaa hadda dhaleeceynaya ma aha walaaleen ilaa waxaa waaye mas-uuliyadda reerka hooyo haysa meherka subxaana wa tacaala alla uu qadaray inuu mas-uuliyadda qaado mooshiye wax kaloo mas-uul noqon karaa odaga ma naha marna wuu maqan yahay marna siyaasad buu ku maqan yahay mar dagaaladii sokeeyo ku maqnaa iska maqnaa hal asagaa meel raadsanayaaba wayay gudoomiyaha adood mahadsantahay waxaan dabcan aan sii dhex mushaaxinaa qaybihii dambe ee barnaamijkii aan dabcan uga doodaynay isbeddelka cimilada ee Soomaaliya barnaamijka waxaa dabcan taabagelinaysa hay-adda cilmi baarista haweenka Soomaaliyeed ee SWSC oo dabcan barnaamijkan anaga mahad celinayno taabagelintiisa si lamida barnaamijka waxaa marti ku ah oo igala qayb gelaya san qaybi hore barnaamijkeeda ku sheegay Cabdullaahi Sheekh Shaafici oo aqoonyaha Soomaaliyeed si lamida gudoomiye Faadimo Aadan Kate loo gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Jubada Hoose waxa kale oo barnaamijka markaasi qayb igala Najmo Maxamed Nageeye oo ah howlwadeen ka tirsan wasaaradda patroolka gar ahaan qaybta deegaanka ama waaxda deegaanka Cabdi Cali Xasan oo isaguna kamida gudiga u diyaar garowga iyo dabcan ka jawaabista musiibooyinka ayaa isaguna qaybka ana awoolna barnaamijka aan la socodsiinaya inta kadib barnaamijka ayaan sii wadan doonaa marka Najmo hadii aan weydiiyo su'aal la xiriirta dhanka deegaanka inta badan waxaa dhacda in deegaanka ay cimiladu saameyn ku yeelato ama isbeddelka cimiladu uu saameyn ku yeesho maxay tahay saameynta ugu weyn ee cimiladu ay ku yeelan karto deegaanka waa mahadsantahay deegaanka cimilada isbeddelka saameyn weyn ay ku yeelanaysaa waayo marka cimiladu isbeddesho waxaa laga yaabaa in roob yari dhacdo oo deegaankii uu qalalo dhirti qalasho carro guur inuu imaado sidoo kale in cimiladu sidoo kale waxay noqon kartaa in roob fara badan ay da'aan ama wabiyadu ay fatahmaan taasoo sidoo kale olsa carro guur keento oo dhirti jarmato ama go'do oo xididada usoo baxaan qaabkii dhulka uu u sameysnaa oo isbedela dhulkii oo meel oo godad ahayn godad noqda ama adiga qaabkii dhulka uu ku sameysnaa nafaqadii iyo carradsantii dhulka oo guurta sidoo kale waxaa dhici kara markii oo cimilada isbedesho in deegaanka qaybiiska dabaylo inay imaadaan oo kale oo carra badan hadda sida aan ku jirno waxa dabeylo fara badan deegaanka ka jira waxa dhacaya duufaano fara badan ciid fara badan siiga duuleysa siigada si also waxa qaadmaysa ciidi sida deegaanada ismaa hadda ku hareeraysan banaankeed marka u baxdo waxa arkaysa dhul iska banaana oo hadda buuro ay ku sameysmayaan buuro yaryar ay ku sameysmayaan taasoo ah ciidi oo guurtay waxaa jirta xaafadan la dhaho Bulabcaad saameynta ay ku leedahay carrada oo guureysa xaafada waxaa yiri guryo waxaa jira ku dumay ciidi oo meesha oo korka korta guryihii taasina waxaa keenaysa isbeddelka cimilada.
in deegaanka uu ku leedahay taas aan ka dareemi karnaa dabaylahaas dhacaya sida dhulkii ee ciidii oga qaadayaan ama ee ciid u xaalfinayaan marka sidoo kale ee xaalfinta dhirto kale ayaa deegaanka saameyn ku leh dadka marka dhirta jaraan hadda abaarahan soo noqnoqdo wadanka ee waxa lagu sheegaa ee boqolkiiba ee 80 ayaan dhig karnaa in lagu sheego in ee u tahay sabab dhirta la jaray deegaanada la xafifiyay deegaano waagi hore waxa jiri jirtay aan inta badan hadda deegaanoyinka jubooyinka een ma u badnaan jirin abaaraha markii loo fiiriyo een taariikhda deegaanka dhulka Soomaalida aad bay ugu yaraan jireen abaaraha laakiin sanadada dambe waxa la arkayaa abaariyo sayd ugu soo noqnoqonaya waayo sodonkii ugu sano ugu dambeysay ayaa waxa la jarayay dhirti dhirtaas oo ay reeb jirtay een dhirta dhisameen waxay u leedahay faa'iidooyin fara badan deegaanka waayo roobkii soo jiidanaysa ciidii ay reebaysa dhulkii oo in ciidii nabaad guurto dhirtii aan la jaray roobkii baa la waayay dabeyla kacay duufaana kacay marka in saameen badan ay deegaanka ku keentay way najbu aad ayuu mahadsan tahay dabcan qaybii dambe barnaamijka ayaan soo gaarnay haduu eebo ogol yahay waxaan ku soo noqonayaa marka leh Prof Abdullahi professor dad badan oo aan ka warqabin ama aan markaasi ogeyn haweenku waxa ay ciyaaraan duuran muhiim ah oo inta badan ay caawiyaan fududeynta ama dib u soo celinta saameynta isbeddelka cimilada waxaad u malaynaysaa inay yihiin qaar ka mid ah duurarka haweenku ay ka ciyaari karaan la dagaalanka isbeddelka cimilada waxa laga yaabaa dadka qaar inay hadda su'aasha naftirkeeda ay ka raadinayaan si scientific loo raadinayo in dabcan haweenku isbeddelka cimilada oo atmosfeerka ku jirta ama environment-ka guud ahaan wax kama beddelaan laakiin waxay wax ka beddelaan hab nololeedka ka tagtay waxyeelada abaarta dadku waxay u noolayeen hadda dhamaantood wada sheegayna inay hooyadu tahay qofka ugu adeega culus bixiya marka hadii ay hooyadu wax soo saarto hooyadu dhir bay beertaa hooyadu suuq bay gashaa wax bay gadaa wax bay soo saartaa ganacsi bay sii samaysaa aragtiyo kaleeto oo waxay leeyihiin haweenku ay dhexdooda isugu nool yihiin matalan maanta waxaa laga yaabaa dadka ganacsata waaweyna bangiyada inay u tagalaan ragga bangiyada leh xataa inay u tagalaan ayuutadu waa systemka hab nololeedka ay haweenku ku soo dhiseen bahasha nolosha ku soo dhisi jireen sidoo kale saameynta isbeddelka cimilada ka dhasha ee ah abaaraha ugu horeeyso ka bacdina waxyaalahan kaleeta iyaguna degdega sida flash floodiska iyo wabiyaasha waxyaalaha isku mirka dafatahaan inta badan noloshii in la ligdamo oo noloshii wax laga bedelo oo albaalkii hooyaday ku dhacda ama ganacsi ha ku samayso ama xataa markii si loo eego waxay leeyihiin haweenku hal abuur gaar ah oo iyagu ay wax ku soo saaraan deegaan kasta waxba caan ku yahay waxaas inta badan haweenku ku yimaadaa marka aragtida guud baa waxay tahay matalada hooyada macnaha shaqada hooyadu qabato ama qofka dumarka ay qabto oo tusaale marka haddaan ka hadlayno guri dhexdiisa kale waxyaalaha dadku markay cuntada cunaan ay ka tagaan meesha uga tagaan haraaga waxaa laga yaabaa cuntada khudaarta iyo markii la cunay waxba ka soo hara waxyaalaha ka soo hara hooyadu markii ay ku sameeyso gurigeeda dhexdiisa meel ka mid ah ay diyaarisay ku daadiso waxa ka soo baxa mirihii geedka hadii yaanyo lagu shubay meesha haraageedii ama basbaas lagu shubay soo baxayaan marka hadii hooyadaasi waraabiso geedkaas soo baxo isagii baa dib loo cunayaa mar kale laakiin ninka ma samayn karo anigu ma samayn karo laakiin hooyadu waa samayn kartaa waxyaalahaas kale ka mid tahay warka waa 10 dheer waaye lagama gaari karo inta ka badan wayay waa mahadsan tahay professor dabcan qaybii dambe barnaamijkan waan soo gaarnay si lamid a su-aashaada waxaan weydiinayaa guddoomiye fadlan aadanka teelo maadaama iyaduna ay dabcan tahay guddoomiyeyaasha ururka haweenka gobolka jabada hoose si lamidana ay urur badan ama haween badanba ay hoggaan u tahay guddoomiyeyaasha dad badan oo aan ka warqabin haweenku waxay ciyaaraan door muhiim ah si ay u caawiyaan fududeynta ama dib u soo celinta saameynta isbeddelka cimilada maxaad u malaynaysaa inay yihiin qaar ka mid ah doorarka haweenku ay ciyaaraan la dagaalanka isbeddelka cimilada bismillaah waa runtaa doorkay ku leeyihiin door aada u fiican waay magaalada markaad fiiriso qismaha hadda waxaa lagu abuuray dhir baa lagu wada abuuray magaalada wasaaradaha guryaha ganacsiga goobaha ganacsiga kulli waxaa lagu abuuray dhir waxaa ku abuuran gabdho yaroo isu tagay shirkada ay sameysteen oo ay dhirta ku sameysteen bay
waxay ku beereen guriyahoodii markii la arkay waa laga soo qaataa dib baa looga sii iibsadaa waxay ku sii beeraan wasaaradaha iyo xarumooyinka dowladda iyo xarumooyinka gaarka loo leeyahay intaba ayaa ku beera hadda magaalada markaa dhex marto wada doog gabahanteed rag intuu soo qaaday wax talaalaya ma jiraan wax talaalaya wax sii iibsanaya ka sii beec mushtaraya shilinka uga soo baxna reerka ku sii biilaya waa haween marka doorka ay ku leeyihiin in cimilada iyo dib ay u soo celiyaan noolaynta dhirta dib u soo celiyaan taasaa ka mid ah waxaa ka jiray ilaa 7-8 meelahaas inta badan inta aan garanayo oo goobo dhirta lagu iibiyaa oo dhirta laga soo iibsadaa meel kastoo dhirta u baahanna way ku beereen marka ciiddii socotay iyo rafaadkii iyo caradii socdaanta ay ka sheekaysay hadda gabadha ka sheekaysay waxaa celinaya dhirtaasaa celinaysaa marka ragga hadday ogeeni hadday ogyihiin barnaamijkaas haweenka ayaa dib soo noolaynta dhirta ka shaqeeya oo dhirta dib u sii beera hadda deegaanada aan ku dhalanay markaan kasoo tagaa hadda waxaa la jirtay ka soo qaadan degmada aan ku dhashay meel bannaan bay ahayd dadku waxay ku beereen dano waxa la dhahan magaalada un danaa qabsatay dabaashi awal dhici jirto dabaashi ilmaha qahibal ilmaha laga qaaday xoolaha la qaldhin jira ma jiraan magaalada danaa qabatay waa qof kasta wuxuu samaystay dano xeendaa buu samaystay wax dabaal u gudbaysa male sida waxay ku yaa beer hooya beerta waxaa soo samaysay sidaa darteed bay hooyada saldhig uu tahay ama nolosha asaasiga dhabta muxuu ahaa cimilada u tahay hooyada yaa gacantada ku beertaa wax ka sida cabdilaahi uu sheegay qudaarta hadda guryo badan waxaa jirta qudaarta aan u dooran magaalada aan u dooran baa jirta oo guryahooda ay ku dhex beeranta qur-aanka hadda IDBs markaa dhex kacdid qof kastaba yaanyaa ugu beeran meer oo ay ku abuurteen ilaa way garanayaan aqoonti bay leeyihiin haddana sidaa darteed wixiiba intay soo qaataan ku soo dhex beeranayaan way ka soo guranayaan oo briiska ilmahooda ugu karsadaa laba faa'iiday u tahay way aad uad mahadsan tahay gudoomiye dabcan qabiyo gudoomiye barnaamijka ayaan soo gaarnay markana dabcan waxaan siinayaa ama mikrofoonka aan u dhiibayaa gudoomiye cabdi gudoomiye maxay tahay sababta haweenka loogu darayo wadahadallada wax looga qabanayo isbeddelka dhanka cimilada ah waxaa ugu muhiimsan ee loogu darahayo haweenka isbeddelka cimilada sidaan horey usoo sheegnay waad ogtihiin sida burburka uu dhacayba haweenka waxay ahaayeen doorka ugu wanaagsan ee bulshada wax aad iyo aad u caawiya sida qoysaskooda iyo hal abuur ay leeyihiin lagu ogaaday waqtigii burburka uu jiray inay la imaadaan hal abuur ka wanaagsan ka ragga ee ciyaarahayaan marka mar walba hadda waad ogeyd marka hadda ugu dambeysay waxaa laga qaybgeliyey siyaasadda doorka ay ka qaadanhayeen waxaad moodaa inay wax ku kordhiyeen kii hore u jiray ee ragga intooda badan ay hayeen marka percentagekii hadda lagu daray haweenka oo ay muxuu ahaayey ka qaadanhayeen wuu ka bedelan yahay kii hore waana muhiim waxayna u baahan tahay mar walbaba in door fiican laga siiyo haweenka waati aad buu mahadsan yahay cabdi cali oo dabcan barnaamijka isaguna qayb ka qaybihii dambe barnaamijka ayaan soo gaarnay barnaamijka saan qaybi hore idin kugu sheegayba waxaa taaba gelinaysa hay-adda cilmi baarista haweenka soomaaliyeed ee s w c oo dabcan barnaamijka qayb ka qaadanaysa anoo cawlaadan la socodsiinaya waxaana barnaamijka qayb igala ama marti ku ah oo igala qayb qaadanaya cabdulaahi sheekh shaafic oo aqoonyahan soomaaliyeed iyo gudoomiyaha gobolka jubbad hoose ee dhanka haweenka faadmo aadan kateelo si lamida najmo maxamed nageeye oo ah hulwadeen ka tirsan wasaaradda batroolka garahaan waaxda deegaanka iyo weliba cabdi cali xasan oo guddiga udiyaar garowga iyo ka jawaabista musiibooyinka isaguna qayb ka mudanayaashan ama iyo si lamida marwooyinkan ayaa barnaamijka igala qayb qaadanayo su-aasha ugu dambeysa aan u dhiibo professor cabdulaahi sheekh shaafici maxay tahay sababta ay haweenka soomaaliyeed loogu darayo wadahadallada wax looga qabanayo isbeddelka cimilada maadaama horey uu gudoomiye cabdi uu aragtidiisa ugu jawaabay ka aqoon ahaan adoo ku salaynaya sababta ugu weyn maxay tahay leedahay markii aan ka tago intii cabdi hadda uu sharaxay waxaan ku darayaa laba qodob oo lagama maarmanayo mar kale ah haweenku waxta badanna way leeyihin waxyeelo badanna way leeyihiin matalan dagaalada iyo khilaafyada marka laga hadlayo nabaddana waxbay ka dhaliyaan oo horseed uga noqdaan maadaama dhibta badni ku dhacayso oo ka xanuun badayn inta kale balaayadana way horseedaan oo dagaalada way abaabuleen oo way dagaal geliyaan dadka iyagii labada dhinac waa dhici kartaa dhibaato ka bilaabatay gabar inay meelo badan lasii gasho marka isbeddelka cimilada marka laga hadlayo waxa waaye micnaha dadku inay ka soo kabtaan dhibaatooyinka gaaray waxa laga hadlay marka in lagu wada hadalka lagu daro haweenka haddii matalan barakac conflict hadduu arrintu ahayd khilaaf hadduu ahaa waa in lagu daraa nabadda iyo wadahadallada haweenka qayb ka noqdaan oo nabaddii ay dhaliyaan oo ay ilaaliyaan
haday ahayd barakac iyo culaysiyo dhaqaale ee yimaadeen iyada nafka way in la iyaga la imbaawa gareeyaa oo la dhaqaale la siiyo aqoontoodii kor loo qaado haday ahayd maxaan ku dhahay maxaa la dhahaa for example hadda waxa jira cudurka COVID-19 baa Afrika ka jira waliba aad ugu culus haddii maanta COVID-19 la rabo in ololihiisa iyo wacyigelintiisa la badiyo waa inay haweenku boqolkiiba in badan lahaadaan wacyigelintii iyagu ay wadaan oo markii laga hadlayo space la bixiyo in la istalaalo in faraha la dhaqdo in kan faraha markii la dhaqayo halista ugu badan gacanta hooyada ka imanaysa sababtoo ah cuntada ay sameynaysa jikada ay ku jirtaa marka inta iyada u badan tahay waxyeelo kasta oo la rabo bulshada inay ka soo gudubto la marwo in hooyada laga adkeeyo laga dhiso haddii la rabo dhinaca waxyeeladii la yiraahdo nafta hooyada la dhiso way si aan dagaalada iyo ananiyada iyo buuqa qayb uga noqono guud ahaan daawadayaal waa naga inta barnaamijkii dooda ahaa ee dabcan aan uga hadlaynay isbeddelka cimilada Soomaaliya oo ahaa dabcan barnaamij muhiim ah oo ay kala qayb qaadanayeen dabcan Professor Cabdullaahi Sheekh Shaafici oo aqoonyahan Soomaaliyeed iyo Islaamida gudoomiye Faadumo Aadan Katelo sidoo kale Najmo Maxamed Nageeyo oo ah halwadeen ka tirsan wasaaradda petrolka gaar ahaan waaxda deegaanka iyo Cabdi Cali Xasan oo ah oo kamid ah gudiga u diyaar garowga iyo ka jawaabista musiibooyinka inta barnaamijkan barnaamij xidib uu kulmi doono waxa idinkaga tagaya sidaas iyo assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.